سوادني قتلك وشي سوادني علي ما يوفدني قتلك وشي سوادني قتلك وشي سوادني قتلك وشي سوادني علي ما يوفدني قتلك وشي نتدق ثاني انه تنبان باتني صدقني دنواتني دني القهر مكي سواتني صدق لواتني دني ونظام كنا بالي وحدني صدقني دنواتني دني القهر مكي سواتني دني صدق لواتني دني sida ay u dhacday xafladda ama dadka ka qayb galay ama sida u badan yihiin boqolkiiba 90 dad madaxa ama dadka ag dhow madaxda ama madaxtooyada waxayna ahayd xaflad ay inaba aan caadi ahayn oo bulsho fara badan sida kaamirada ay qabanayso bulsho aad iyo aad u fara badan ama madax aad iyo aad u fara badan baa ka soo qayb gashay sida ay madaxda u ruuxeen ama heesihii ay loo qaaday ama heestii lagu dabaaldegayay ee sanad guurada meeshay u ruuxday ama dadkii taageerayaasha ama madaxdii joogtay inaba aan caadi ahayn ay u ruuxeen ama si qurux badan bay u dabaaldegeen waxaan la dhihi karaa dabaaldeg wuxuu ahaa oo inaba aan caadi ahayn oo farxad ku haboon ama farxad aad iyo aad ay isku la wadaageen waxaana aad iyo aad u ruuxay ama meesha aad iyo aad u kala labadaas fanaan oo ah laba fanaan oo sanadkooda ku jira ama waayahooda quruxda badan ku jira sanadada dambe labadaas fanaan waa fanaan Maslax Midaaye iyo fanaan Sharma Boy labadaas fanaan baa meesha ka muuqday fanaanin kale ama fanaanin aad iyo aad u saameyn badan ama dadka yaqaanaan ama ay bulshada yaqaanaan meesha kama muuqan laakiin labadaas fanaan meesha ka muuqdo ayaantan dambe heesa aad iyo aad u fara badan ku soo qaadayay dhankaas iyo Puntland waxayna meesha aad iyo aad u ruuxeen ama xafladii ay u kala kiciyeen sida aad ka arki karto xataa kaamirada madaxweynaha Puntland dani ayaa soo kacay xitaa ay soo kiciyeen oo meesha ku ciyaaray isigoo xitaa dhool cadeynayo ama faraxsan ama sida dadkii garbihiisa joogtay ama dadka garbaha ka joogay oo madaxda ahay ama madaxda dalka ahay ayaa meesha ka muuqday ama meesha dhool cadeentooda ama farxadda ay ka muuqato waxay ahayd inaba aan caadi ahayn sida ay ugu faraxsan yihiin waxay cadeynaysaa in ay ahayd xaflad oo inaba aan caadi ahayn ama xaflad madaxda ay waqti fara badan ay ku bixiyeen ama dhanka dhaqaalaha noqotay ama dhan walba ha noqdo ama dhanka amniga marka si qurux badan bay ku soo dhamaatay si qurux badan bayna u bilaabatay sida ay kaamirada ka arki karto meel degan ama meel buuq ku jiro ama ay dadka meel waxay aad meel qurux badan ama xaflad qurux badan oo dabaaldeg aad iyo aad u qurux badan sidan ay loo baahan mar walba oo xaflad la qabsanayo ama sanad guuro ay dhacayso in sidan oo kale ay dhacdo ama sidan oo kale loo dabaaldego sababtoo ah mar walba jawi macaan ama jawi degan ay wax walba ku qurux badan anagana waxa leenahay hambaliyo aan leenahay kunjar iyo kumnaajar waxa leenahay reer Puntland hambaliyo sanad guuro wacan bash iyo barwaaqo ay u rajeynayna sababta mar walba waxa qurux badan walaalkaaga faraxsan in aan la farxdo aad la dabaaldegto hambaliyo kunjar iyo kumnaajar hambaliyo ayaa leenahay